Faransa waa mid ka mid ah dawladaha ugu quruxda badan Yurub, inkastoo ay la soo daalaa-dhacday labadii dagaal ee soo maray adduunka. Faransa waxa ay gashaa kaalinta labaad dhanka tiro-koobka Yurub, waxaana ku nool 67 milyan oo qof. Faransa waa mid ka mid ah dawladaha ugu horeeya ee loo aado dalxiiska. Sanadii 2019 waxaa dalxiis ahaan u soo aaday 86 milyan oo qof. Faransa waa dawladda saddexaad ee ugu dhaqaalaha badan Yurub. Faransa waa dawladda keentay fikradda ah gawaarida in loo sameeyo taargada. Faransa waxaa ku nool 6 milyan oo qof oo Muslim ah. Magaalada Paris asalkeedu waxay ahayd magaalooyinkii ka tirsanaay Imbradoorkii Roomankii, waxaana la oran jiray Leticia. Faransa haddaad joogtid waxaad guursan kartaa wax walba. Xitaa qof iskaga haajiray adduunka waad guursan kartaa. Boqor la oran jiray Louis 19 boqortooyadiisa waxay socotay 20 daqiiqo. Faransa waxaa soo maray boqor kaasoo weli aan dhalan ayaa boqor laga dhigay. Markii uu ifka ku soo biiray, waxa uu boqor ahaa 5 maalin kadib waa uu dhintay. Inta qof oo Afrika ku nool oo ku hadasha luqadda Faransa waxa ay ka badan yihiin inta ku nool Faransa oo ku hadasha luqadda. Dalka Faransa waxaa ku yaal meel la yiraahdo La Mahoshifa, micnaheeduna waa dhimashada Yuhuudda. Faransa waxa ay leedahay tareemaha ugu orodka badan adduunka. Dagaalkii labaad ee adduunka, Hitler markii uu qabsaday dalka, Faransa waxa ay sameysay xirkihii lagu koray Eiffel Tower waa ay jareen si Hitler uusan u korin taalada. Laakiin Hitler waxa uu yiri waxay celi karo ma jiro. Waa uu koray lugihiisa ayuuna ku koray taaladii. Dalka Faransa waxaa dhaxmara webi la yiraahdo Seine. Dadka qaarna waxay yiraahdaan webiga jaceylka. Webigaas wuxuu hoos maraa buundo yar. Labadii isjecel buundadaas ayay tagaan, halkaas ayay ku soo xiraan quful. Kadib dawladda ayaa halkaas imaanayso. Wixii quful ah oo ku xiran waxaa lagu daraa qashinka, waayo waxa ay ka baqayaan inuu culeysku ku bato buundada oo ay xamil weydo oo ay dunto. Dadka dalka ku nool ayaa ah dadka ugu niyadjabsan dadyooga caalamka, iyagoo la sheegay 5 qof oo dadka dalka ku nool mid ka mid ah oo ku sugan yahay niyadjab. Dalka waxa uu ka kooban yahay dhul kala fogfog oo qaarado ku kala yaala. Waxa uu xuduud la wadaagaa Andorra, Belgium, Germany, Italy, Luxembourg, Monaco, Spain iyo Switzerland oo dhacaan Yurub, halka Brazil iyo Suriname oo xuduud la wadaago. Sababtuna waa Faransa Guyana oo ah qayb ka mid ah Faransa. Sidoo kale waxa uu leeyahay jasiirado ka fogfog sida jasiiradda Saint Martin oo dhacda waqooyi bari badda Caribbean-ka oo qayb ka mid uu leeyahay. Faransa waa dawladda saddexaad ee ugu dhulka weyn qaaradda Yurub. Kaliya waxaa ku dhul weyn Ukraine iyo Russia.